amraykanka iyo xulafadiisa ayaa ku booriyay muwaadiniintooda inay degdeg uga soo baxaan dalka Ukraine si ay uga fogaadaan duulaanka Ruushka oo ay ku jiraan weerar dhinaca cirka ah oo ay Washington sheegtay jimcihii inay dhici karaan waqti kasta. Amraykanka iyo dalalka Yurub ayaa sare u qaaday digniintooda ku aadan weerar soo foole, halka xukuumadda Moscow ay ku eedeysay wadamada reer galbeedka inay faafinayaan been ay ku qarinayaan ficiladooda gardarada. Ruushka ayaa in ka badan 100,000 oo askari ku ururiyey xuduudka Ukraine, balse Ruushka ayaa inkiray inuu qorsheynayo duulaan uu ku qaado Ukraine. Saraakiisha Mareykanka ayaa iyagoo cadaadis saaraya dhanka diblomaasiyadda, waxay sheegeen in Ruushku uu soo duuli karo ka hor inta aan la gabagabayn ciyaaraha Olombikada jiilaalka ee 20-ka Febraari, lagana yaabo inuu isku dayo inuu qabsado caasimadda Ukraine ee Kiev iyo magaalooyin kale. Sidoo kale Ruushka ayaa sheegay inuu soo afmeeri doono dowlado ciidan oo uu ku sameynayay dalka Belarus 20-ka bishan. La-taliyaha amniga qaran ee Mareykanka Jake Sullivan ayaa sheegay in muwaadiniinta Mareykanku aysan filan karin daad guraynta militariga haddii ay ku sii sugnaadaan Ukraine 24 saac gudahood. Australia iyo New Zealand ayaa noqday dalalkii ugu dambeeyey ee ku booriyay muwaadiniintooda inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan Ukraine, iyagoo ku biiray dalal hore oo iclaamiyey baaqaasi oo ay ka mid ahaayeen Britain, Japan, Latvia, Norway iyo Netherland. Israel ayaa iyaduna sheegtay inay daad guraynayso ehelada shaqaalaha safaaradooda. Rooda Maxamed, CBA TV. Hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.